Bilow in laga hadlo dimuqraadiyadda gudaha Sweden. Dimuqraadiyaddu waa qaab ah in la baheeyo bulshada. Dimuqraadiyaddu waa bulshada kuwa haysta awooddeeda siyaasadeed. Kasoo horjeedka dimuqraadiyadda waa diktatoori. Gudaha diktatooriyiinta waxaa go'aamiya xisbi keliya ama qof keliya. Nidaamka Sweden waa nidaam dimuqraadiya. Dastuurka Sweden wuxuu dhigayaa in dhammaan awoodda dowladdu ay ka timaado shacabka. Taa macnaheedu waa in dadweynuhu go'aamiya qofka hogaaminaya dalka. Shacabka ayaa doorta xisbiyada iyo siyaasiyiinta hogaaminaya dalka ayaga u shaqeyn doona. Marka la barbar dhigo dalal badan oo kale, dimuqraadiyadda Sweden waa xoog. In badan oo ka mid ah dadka ku nool Sweden way codeeyaan xilliga doorashooyinka Sweden. Gudaha Sweden, dadka oo dhan waxay xaq u leeyihiin inay codkooda la maqlo oo ay sheegaan fikirkooda. Dimuqraadiyaddu keligeed ma isbadbaadiso, waa inaan annagu gacanta ku hayno. Sidaa darteed, waa muhiim in dhammaan bulshada aynu iscaawino oo sii wadno in la horumariyo oo la daryeelo dimuqraadiyadda. Taas waxaad ku samayn kartaa tusaale ahaan inaad baxdo oo aad codeyso, inaad akhrido oo daawato wararka. Adigu waxaad xataa arrimaha bulshada kala sheekaysan kartaa dadka kale ama ka qaybgeli kartaa ururada ama xisbiyada siyaasadeed. Sidee ayaad uga mid ahaan kartaa oo u kaalmayn kartaa in Sweden sii wadato inay sii horumariso dimuqraadiyadda? Maxay noqon kartaa isu eekaansho ama kala duwanaan u dhexeeya qaabka Sweden loo hogaamiyo ama dalalka aad horey ugu noolaan jirtay?